fariinta ugu muhiimsan ee dowladda Itoobiya waxaa soo jeediyey wasiir dowlayaashii labadaha iga horreeyey oo tilmaamay diyaarka sida ay diyaar ugu tahay dowladda Itoobiya inay ka faa'iidaysato dekedan cusub ee kusoo korodhay mandaqadan. Taa baan sii adkaynayaa anigu deegaanka Soomaalidu, maadaama uu dalka Itoobiya cidda ugu badan ee ka faa'iidi doonta uu noqonayo geograaf ahaan sida uu yaallo iyo shacab ahaanba, inaan diyaar u nahay inaan kaalintanada ka ciyaarno. Dhab ahaanna shaqooyin qabsoomay haddaba ay jiraan. Waxaa ka mid a in waddo laamiya oo isku xidha magaalada Qabri Dahar iyo Wardheer ay hadda dhammaan tahay oo ay dhammaanayso, taasoo jirta inay jirto waddo kale oo la qorsheeyey oo ka soo bixi doonta Dhagaxbuur, Awaare, Danood ilaa iyo Galaadi imanaysa oo iyaduna ku jirta qorshaha in la sameeyo. Waxaa loo baahnaan doonaa in la soo gaarsiiyo ilaa Tuurdibi, laakiin shaqadaasi marka ay dhammaato waxay xoojin doontaa ka shaqaysiinta dekedan haddii aan la yidhaah. Sidaad la socotaan, dalka Itoobiya waa dal shacab fara badan leh, ganacsi badan ka socdo, dhaqaaluhu korayo. Waxaa sii kordhin doontaa baahida loo qabo in la isticmaalo dekedo fara badan. Sidaa daraaddeed, dekedan si gaara waxaan u naalaa sidaa dalka Itoobiya, waxaan ku teedsannahay dalka Soomaaliya oo dhan iyo geeskaba ilaa Kenya, ilaa Jabuuti, ilaa waddana fara badan marka. Laakiin gobollo si khaasa ay dekedu uga fog yihiin baa jira. Waxaa ka mid a gobollada hadda aan af carab ku dhuftay annaga deegaan ahaan, ma oo keliya gobolladan dhexe ee deegaankanaga sida Wardheer, Qabri Dahar, inahaas halkaa maraya ilaa iyo Nogob dhulka la yidhaah, laakiin dhulka Oromiya badankiisu shacabka ugu badan ku nool yahay, qaybo badan oo Harar ka mid a, qaybo badan oo Arsi iyo Baale ka tirsan, waxay si toosa ugu dhowaan doontaa dekedan. Marka dekedan xisaabtankeedu waa inuu noqdaa mid dhaafsiisanba deegaanka Soomaalida. Mudayaal, intii isbeddel ka dhacay dalka Itoobiya, ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed uu qabtay xilka, isbeddel ballaaran oo dhanka isdhexgalka iyo wada shaqaynta amniga ayaa ka jira. Ayaan odhan karnaa geeskan waxaa maqraati ka ah Puntland, diyaaradaha hadda yimaada Garow iyo Boosaaso waxay bilowdeen 2-3 sano u dambeysay, taasoo si weyn wax uga bedeshay dhaqaalaha labada dhinacba. Waxaan xog ku hayaa in 54% kor uu kacay ganacsiga Boosaaso, dekedda Boosaaso oo kale intii isbeddelkaasi dhacay, waxaana badankeeda uu ka yimid isticmaalka ganacsatada Itoobiyaanka ay isticmaalayaan dekeddaas. Waan sii xoojin doonaa arrimaha noocaasa, waana ku faraxsannahay dekeddan cusub ee soo korodhay. In aad u fara badan mandaqadan waxaa ka jiray dagaallo fara badan oo runtii dadka deegaanka la hadhay. Marka deegaanka Soomaali ahaan, annagu waxaanu isu diyaarinaynaa inaan noqonno centerka Horn of Africa Regional Integration Initiative-ka la wado. In aad u fara badan deegaankanagu meesha uu ku yaallo wuxuu ahaa meel ka soo fog centerka dalka aan ka tirsannahay Itoobiya, marka perifari baan ka ahayn Itoobiya. Sidoo kale dadka ugu badan ee dhaqan iyo dhiig iyo ganacsi la leenahay ee Soomaalidana dad ka fog perifari baan ahayn. Marka waxaan isu position garaynaynaa inaan noqono the new center of the Horn of Africa, inaanna perifari ahayn ee aan guntii laga duulay noqono ayaan isu diyaarinaynaa. Qayb ka mid a qorshahaasina waa inaan ka qayb qaadano ganacsiga maanta halkan ka bilaabmi doona. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.